هلقا وحا مريا جنرالكي عبد المدوبي تنالكي نمانتك اللي مهل جمينة راجة كرسال بمبارد هلقا كو سوو دي ووصو دقال مدالكا راجة وقتك كرسال قلي خاتموها
مامورك دقمده واد شوغان كسو دو دقمده حلميت كسو دو حرمتي حكارتي وحسو ساركا إن بدن وانا قمد وحلقة يابين لي لهذا وما لي حيلي حيلي بوهي لكن حيلي الحي قوية كبغن ويقى تشبه إيه حبا يلو بس ما لي اللو يغان لكن ويقى حلميت ويقى سوما لي وفندي صدو كيلو متبعو بياء وصعونا يو حيلي حتى ويقى شبه لي تشبه أي بوان يسوكو واسكس على المدو مركا أجيكو سورو وينا تنرى ديغان كيني يدد كيني أي تعال سورو وينا يعني degmada baxdo ee gobolka galgaduud ayaa wajahaysa bacad aad u baaxad weyn oo saameyn ku yeeshay nolosha dadka deegaanka mid ka mid ah xaafadaha degmada baxdo ayaa looga guuray bacaadka oo kor u dhaafay dhammaan guryaha xaafadaasi siday warbaahinta qaranka u sheegeen qaar ka mid ah shacabka magaalada baxdo ciigu waa deeqa maxamed macalin waxaan degana degmada baxdo waxa iga shisheeyay waa buur bacaad ah xaafadahan oo dhan waxaa looga barakacay bacaadkaas wuxuu ku hayaa saameyn weyn deegaankan baabuurtii wadada ay mari jirta waa taasaa baabuurtiina waa ka go'da xaafadahan aan deganayn waa laga guuray waa laga barakacay waxa weeye halkan waxa yaalla waa bacaad xaafadahan oo dhan waxa xiray waa bacaad wadadii magaalada soo geli jirta waa taasaa bacaadkaas aan uga guurno meel aan dhikila waa noo soo mari weyday ilmihii waa noo soo mari waayeen guryihii waa buuxsameen gudihii ka buuxsameen dhibaato jirto bacaadkaas ilaahay keenay aan uga guurno aniga oo cali xasan xuseen jooga degmada baxdo waxaan ka hadlahayaa oo hadda saldhigga agtiisa taagan saldhiggayga hore agtiisa taagan bacdaa nagu galay guwa u jeedeen dhibka uu hayo nagu hayo waxaa ka mid a saldhiggii saasuu nooga maliiska uu nooga gidkeeba halkahaaeen nooga jajabshay saasaa looga baxay oo looga tegey haddana magaaladii dhammaan go'doon ugu jirta ayadii oo dhan u haystaa waxaan ka cabanaynaa bacadkaas saas waxyeelay oo aan badeelkan ku qaadi jirnay waa naga taag batay waa u taag weynay saldhiggii booliiska ee degmada baxdo oo ah dhismo ay dadku si iska wax u qabso ah ku dhisteen ayuu bacadku burburiyey waxaana hadda ciidanka booliiska degmadu ay ku shaqeeyaan guryo kiri ah waa kan guddoomiyaha degmada baxdo maxamed cabdulaahi warbaahinta qaranka uga warbixiyey dhibaatada bacaadku u geystay saldhigga baxdo iyo guud ahaan magaalada bacadka iyo dhibaatooyinka u geystay runtii wax hadda af lagu soo koobi karo wuu ka tira badan yahay maxaa yeelay wadanka iyo deegaanka uu ku habsaday ayaa waxay yihiin runtii wax aad iyo aad u tira badan waxyaabaha u dhibaateeyey oo ugu badan oo baahida maanta la dareemayo waxaa ka mid a bacadkan inuu jaray wadooyinkii degmada soo geli jiray inuu jaray saldhiggii degmada oo guud oo degmadu iska lahayd inuu dhibaateeyey guryo badan oo deegaano fara badan guryo badan oo dhibaateeyey oo laga soo guuray oo bannaanka looga guuro laga baxay shuruuca barwaaqo oo hadda inoo keenay inuu maaragtay noogu yimid inay bacadkaas wax nagala qabtaan dhulkii laga sameeyo beero waaweyn oo bacadkaas lagu xayndaabayo dhir lagu beerayo waan bogaadinaynaa waa soo dhoweynaynaa waan u mahad celinaynaa cabdulaahi axmed warsame madaxa mashruuca barwaaqo oo ah mashruuc ay ku midaysan yihiin shan wasaaradood oo galmudug ah ayaa booqasho ku tegay degmada baxdo goobaha bacaadku uu ka saameeyey kulamo kala duwan ayuu la qaatay maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka waxa ayna ku gorfeeyeen sidii xal waara lagu heli lahaa dhibaatada bacaadku uu ka geystay degmada baxdo mashruuc barwaaqo waa hay-ad gooni horta ma ah waxaa marka annaga hadda meel kasta oo aan adeeg kasta aan geynayna waxaan ku matalaynaa dowladda iyo madaxdeeda